halkan waa deegaanka Luglow ee duuleedka magaalada Kismaayo. Deegaanka Luglow waxa uu magaalada Kismaayo u jira qiyaastii 16 km, waana deegaan ay dadka degab u badan yihiin dad xoolo dhaqata ah. Waxaana xoolihii ay dhaqan jireen badi ka saameeyay abaaro ka jira guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba mar aan booqanay deegaankan ayaa waxaan makrafoonka muuqaalbaayaha Jubbaland la dhex qaadnay bulshada ku nool deegaanka Luglow iyagoona inooga warbixiyay xaaladda deegaanka iyo sida ay u saameysay abaarta. Waxaan ahay shicibka tuulada Boolo Bartire. Waxaan abaaraha jira iyo waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha samafalkaba waxaan ka codsanaynaa isbitaal ma qabno, biyo la'aan baan nahay. Abaaraha jira waxay aan ka codsanaynaa dowladda biyo la'aanta iyo baahida jirta isbitaal la'aanta. Habeen hore gabar umashay waxaa loo qaaday goob weyn ayaa loola cararsay isbitaal la'aan awgeed. Waxaan dowladda u dirayaa baahiyo badan, fara badan baan nahaya. In micnaha abaaraha xoolihii waa naga dhammaadeen, dawo la'aan waxaan nahay, maxaa la dhahayay hoy la'aan dad, waxaana abaara hayaan, waxaana in nala caawiyo msj ma haysano, waxa daryeel fara badanaa u baahan nahay. Biyo la'aanna way jirtaa oo maalmahan biyo la'aan aad noo haysa, abaarta aad bay nagu sii adag tahay. Xoolaha way naga dhammaadeen, abaar xun baa gashay, waxba ma haysano meel cillo oo barakacan degana. Dowladda sharafta leh waxaan u sheegayaa meeshaa inay dhibaato ka jirto, xoolahii ku lamaadeen ay ku dhammaadeen, dadkana uu asagana dawo uusan lahayn, ismaaan lahayn meel aan wax garan aan lahayn. Laakiin hadday fowrto habeenkii meel loo qaada ma leh, marka dhibaato xun baa ka jirta, dadkana waa liitaa. Marka taasaan sheegayaa dhibkaasna waa jira, dad iyo dunyaba, dunya way dhammaatay, dadka daba socdo. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Luglow Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay Jubbaland TV ayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in ay soo caawiyaan dadka deegaanka. Annagu waxa waaye 2 sano iyo ka badan 3 sano muddo ku dhumaano, maasha Allah abaar baa ka jirtay. Dadka waxa waaye meesha degan waxaa lagu tiirsanaa xoolo iyo beer. Muddo maxaadana 3 roobo waa nagafisay, beer kama bixin, xoolihii waxa weeye gacan ku sid neefkii soo haray, wixii kalena way socdaan. Xoolaha dadku way dhaafahayaan, gacanteeba ka baxayaan. Marka waxaa sii daba socda oo ka daran dadka, dadkana aad buu mataqaanaya markan u liitaa. Waxa weeye waxaa ka jirta meesha meelaha badanaa abaaraha iyo raashin ma haystaan, beeray ku tiirsaneen eber waay, xoolihii la gelan laa lagu tiirsaneen qalaas waay. Marka waxaan rabnaa in mataqaanay lana maqlo, waxaan ka cabanaynaa inaan la dhageysto dowladda Jubbaland. Ma haysano annaga biyo gelin ma qabno, ceelna ma qabno, ceel waa laga qoda dhinaan buu noqday, cusbo waa laga cabi waaye. Marka waxaan u baahannahay msj bale hooy dhallaanka, haddii 8-9 saac ay qof haweena foorato, waa ilaa iyo goobeyn aan la hadalno. Wadooyinka habeenkii way xiran yihiin, maxaadan baabuur aan ku qaadno ambalaas ama isbitaal aan u cabalno oo markaa u tagna male. Hooyadii dhallaanka dhib aan nagu haysa, caruurtii way jirinayaan, waqti kuleela lagu jiraa, shuban ima tagaa socdo. Marka waxaan u baahannahay in aragti dheer lanoo yeesho, cabashadaanadana la dhageysto. Runtii waa cabanayna, waxaan ka cabanayna wax jira waay. Maamulka meeshaan nahay, waxaan u baahannahay dowladda sharafta leh Jubbaland Federaal, hay-adaha samafalka, kuwa Islaamka, kuwa kaleba, waxaan doonaynaa in mataqaanaa gurmad degdeg lana soo sameeyo, lanoo imaado. Leyla Cumar Cabdullaahi, Jubbaland TV, deegaanka Luglow.